وحرمنا إن التيفي يده يو دتك كنا حيا يعني دتك مساكين تيه بابوت وفي قديم ليه برلمان في الصومالي لان اقو يي إن شنجرلاب كوكور ديال عشورتي محوها يسكربوينك ورطبع لنا انكار تيد وكوكور دعضي مي فانت إسهايسك ما أنت قولها برلمان في الصومالي وعشورتي كردية ورطبع لنا إيبان ستار دولي لان وان كارتي مطا يقول عدي يسكو دولتين أما الكوذي بقى نكتاب وحينا قيد يا عشورة كفر بسين مرقا واحد لنا ورانا وعشورة مقاين كرنو هاي هذا بموت حكم رمضان لا بلد في رمضان واروح هو يا تلك مساكين تا هلوترو لنا مي فانت ما بورت انا واحد صور لغانا كاسا صور لغاني إلا أرهن كاسي واحد لغي قابنا ينا أنه ما واحد لنا مديني نتكالنا waxaan anagu leenahay hadii ay sanad lagu qaadanayseen ee baabuur toolka taalo anagoo sababtuna ay keentay buuraha aan marno gaari hil qadino shay ama kamaankii sunool yahay maalin kasti buurayda waxa ku bixinaa shaqaale maalin kasti imikaro waxa soo duubayna wixii shaqaalaha buuraha ka shaqeynaya duubayay oo buurii aan marno waa tusayna dadweynaha marka ay taayirada sida ay u go'an taayirada iyo buuraha yeelay siduu taayir ku go'ayay taayirada iyada wadankii waxaan u dignay ee taayirka labaad u raacinay maalin kasta taayir halkaas ka dalosho baa sababta oo dalosho baa taayirada iyada kaysi wada iyadoo labada filoter teedani taayirada ku socon waxaan weydiinaynaa baarlamaanku inaan qaadi karin dadweynuhuna halkaa dhibta ka dhacday inuu keenay baarlamaanku baarruurta iyadaasina laba sano haddii ay noqonaysay inay noo yaalaan yaan go'aan ku gaadhay halkan waxaan ka sheegaynaa ma tifaanay codka codka kordhi iskurgooyinku inayna culaysan la saaray qaadi karin hadday dee dad kaloo ka hadla la waayay oo ma taqaanay ee baabuurtii kale waan qaadano unay tidhi annagu inaanaan marinba wadooyinka baabuurtu maraan oon wadooyina jafannay oo ma taqaanay buuraha ku yaalla oon cid alla cid kaloo bil aadan oo mataayni jirin oo cagafyo noo samaysa cid alla cid noo samaysa ayni jirin iyana haddana annagu cashuurtii baabuurtu qaadanaysay bixinayna ayaa kuwa kaloo culus lana sii saaray culayska iyo wada la'aanta iyo dhibtaan qabno marnaba ma yeelayn oo adiga arkay iskargooyinkaygii iyo dhibteena haysata marka yeeli mayna arka marka halka ka sheegaynaa inaan culays aad iyo aad u baaxad la nagu saaray cashuuraha hay soo kordhiyeen soomaaliland baarlamaanka soomaaliland baa soo kordhiyay cashuurtaas alay muma qaadi karno gaadhiga 24 ka tan ah amba 3 ka tan ah 300 baa lagu daray annagoo 4 tan ah waxaa lagu daraa la yidhi 300 lama wada qaadi karno arrinka waxaan go'aan ku gaadhnay inay baabuurta iyadoo aan iska dhigano gidaarada meel kasta ay noo yaalaan ammaanka waxaan soo doonnay boolis hortiisa ammaan ahaan baan soo dhiganay halkaas ina noo oolayaan ilaa go'aan dambe laga soo celinayo sidaasaan isla garanay horta waxa leenahay baarlamaanku waa inuu mataqaanaa markaad wax kordhinayso horta guddi baa la diraa dadka waa la soo qiimeeyaa baabuurtaa la qiimeeyaa qofba khayr kama iibsan karayn baa jira oo gaadhigiisiba yaalla hadda oo tayr kama karay marka inay iska qiimeeyaan un gurigii ay ku jiraan waan buuraha loo baxaa guddi baa la sameeyaa oo mataqaanaa waa la soo qiimeeyaa iyagoon waxba qiimeynin un baana intaasaa la qaadi karaya qof taayirkiina waa lagu leeyay gaadhigii marka waxaan leenahay annagu balma halkaan marro ha naloo arko ha naloo soo qiimeeyo ha la ogaado yaa guddiyadu waxba ogaan bay wax qiimeynayaan baarlamaanka waan ku raacsanahay waxaa jirta gaadhigu loor ku doono saddex taayir buuna banjaraynayna maadaama saddex taayir banjaraynayno cashuurtan golaha baarlamaanka nagu soo kordhiyey kuleer ahaan waxaa laga yaabaa inaanay ka fiirsanayn hadday qalinkay ku duugeen marka waxaanu ka codsanaynaa in qiimaha wax nalaga dhimo haddii ay taa diidan laftigeedana hadaana horta gaadiidkan halkan ka qaadi mayno waa dhibaato weyn baana saaran shaqaalihii waa kuwa waa inimada baabuurta ka shaqaynaysay iyaga laftigooga dhib bay ku qabaan luurkay doonaanba dee saddex taayir baan jarinaya ama kaawan bay furayaan taayiradana waa sii loo sheego dee xabadda taayirkiina waa $170 marka waxaan iyadoo aanan mukhaarishba aanay nagu ahayn haddana haddii la yidhaho dadka baragshar ha la saaro kulley dee dadkii aan dooranay unba baragshar kana saaray marka day maindalaan bay dee ku saxiixeen in waxaan culayska dadweynaha ku dhacaya inay mas-uul ka yihiin golaha baarlamaanka aanu doorano kuwaasoo dee kawriyaha la dooranay dee ay door bidan inay dab dusha nagaga shidaan dee taanagu u dulqaadan mayno haddii ama ilbuuf ku ahayd ama ay sax ku ahayd go'aan annaga waxaan naga ah in gaadiidkuna halkaa intuu doono uu noo yaallo inta hadafka aan leenahay aanu gaarino haddii ilaahay raado.
مركز لا صاحب ذي كود الدواجن وصح وصيرية ونقوب هالناي مركز وحان لنا هاي إلا دنتو إنه قارس هذا كمان دقاتني إنه وان إنه أولي فلاس أنا قاوة وضع هذه الجواري هني شامبويا وحان لنا هاي دودو هم نور نوعة هذا هاي دودو كيف سنة وحين هين هالولي ما تيجوا سيد كهري كهري أنا أدب وحين وحلا مركز دسمة لاني وحوي لما قيمه وحير تروح على سوارك وكما تروح على سوارك تروح على مرتو دون هاد غريب وادي عارك انا لا باور تروح وضع حنا وضع مرنا او تاكا حن المجد تبع ورقا وحوي انا وقفان مرقا قل برولية شارو لا مهم مرقو ودل سمية لما مرقو لا وحاي بحلو تسوى قضية ولوغي قيمة وحفظ قضية لقد كانت هذه المنطقه التي تتمكن من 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 المنطقه لكن وحنا قاعد كرينا أن الصارو مو قولي مركا ألكين نلقى قاعد جري سقاشن كن الصومال لنا لحد بلاط أي أبل يري أفر بقوله كن الصومال لنا مركا تحسنا وواحد زيادة كا وحنا بحن جري مركا عشورة الدولة دوان نقول هذا عشورة الدولة ديدا منهن لكن وحنا ديدا هاي لعكتها آت كوفرها بطن لي